أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي آد نوغو عصوبتهاي مع السند كسو دوادا ورقة سبحانمي أعلن سيدة ميديا يوا سبحانما قميسة قدوب حساسية ينصو سعود فضلاً نلاتشوك حق حساسية مدحويني هوري دوهاني محمد عبدالله فرماجي الدلاغة قسلا أو دماع سن لبي طوان كأبريل أفغان بيحوغن إسلام مركاسنة wararka waxa ay sheegayaan ilaa 14 ka maalinta dhaarta ay dhacayso xillibaanada in magaalada Muqdisho la xiro isla markaasina waxa uu doonayaa in ciidamada aad u hubaysan uu soo bandhigo isla markaasna asigoo ku marmarsiyoonaya inuu u dabaaldegayo 12 ka abriil ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed madaxweynihii hore Doohan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa lagu eedeeyay inay damacsan yihiin afgambi todobaad kadib 12 ka abriil xuska maalinta ciidanka xoogga dalka loo dabaaldegayo iyadoo doorashada meel gaba-gaba ah imareeso ayaa haddana dalka uu lugu hala si galaya xiisada hor leh xilli-xilibaanada koonfur galbeed laga soo doortay ay gabi ahaanba diideen inay shahaadada qaataan isla markaasina xero ayaa lagu ootay madaxweynaha koonfur galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gabi ahaanba wacad ku maray qof ka tirsan xilibaanada amar la'aantiisa inay soo qaadan karin shahaadada baarlamaanka federaalka Soomaaliya wararka la isla dhaxmaraya ee guuxa ugu weyn ayaa ah in Doohan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ee filla Soomaaliya ku dhuumaalaysanaya waxa ay doonayaan in ay afgambi dadban ay sameeyaan ciidamada aad u hubaysan ayay soo bandhigayaan sidoo kale kulan jiis marreexan ayaa waxa uu gaaray gobolka gedo isla markaasina waxa uu la kulmay saliye ka tirsan Itoobiya oo sirdoonka qaabilsan isla markaasina waxa uu kala hadlayaa ciidamada maalmahan la sheegay in ay ka soo talaabayaan dhanka iyo gedo waa ciidamadii lagu soo tababaray asmaro ee Eritrea isla markaasina waxa soo raacaya ciidamada Itoobiyaan ah kuwaas oo aad u hubaysan ayaa dhankaas ka soo galaya sida wararku ay sheegayaan kulana jiis mareexan ayaa la sheegay in arrimo gaar ah u tagay gobolka gedo isla markaasina uu wax ka og yahay safarkiisa Doohan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo warar madax bannaan oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya in shalay galab degmada Doolo ku kulmeen kulana jiis mareexan iyo General Tashuma Ayelo oo ka mid ah saraakiisha sirdoonka dalkaasi Itoobiya si kastaba ha ahaatee Doohan Farmaajo iyo Dilaaga Qusla waxa ay soo wadaan waa wax aanan anfacaynin ummadda Soomaaliyeed haddii ay isku dayaan mar kale afgambi waxaa hubaal ahay xataa shacabka Soomaaliyeed inay qoryaha qaadan doonaan isla markaasina ay iska kicin doonaan dadkaasi dhagar qabayaasha ahi dhinaca kale garab ka mid ahay guddiga fiid oo ka hor yimid in lagu noqdo doorashada 4 kursi waxaana ku jira kursiga Dilaaga Qusla Fahad Yaasiin garab ka mid ahay guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa si adag uga hor yimid warqadii ay soo saareen guddoonka guddiga taasi oo lagu sheegay in dib loogu celinayo doorashada 4 kursi kuraasta ayaa kala ah 104 304 waxaana dib u celinta doorashada lagu sheegay si loo saxo habraaci qaldan kadib markii ay cabashooyin ka yimaadeen oo la xaqiijiyay in habraac qaldan lagu doortay shakhsiyaadka ku soo baxay kuraastaasi xubna ka mid ahay guddiga ee ka hor yimid talaabadani ayaga oo warqadda lagu baahiyay barta rasmiga ah ee guddiga fiida ay ku tilmaameen waxba kama jiraan sidoo kale waxay ku doodayaan xubnahaani in horey guddiga uu go'aan aqlabiyad leh ku fasaxay 4 kursi markay taariikhdu ahayd 4 bishaani ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa horey ugu digay xubna ka tirsan guddiga uu sheegay inuu xilka ka qaadi doono haddii aanay joojin waxa uu ugu yeeray fowdada kuwaasi oo kala ah yuusuf cabdiqeer cabdinuur cabdinaasir maxamed guuleed cabdi jabbaar cabdullaahi faarax axmed aadan iyo sacdiya xasan xuseen kuraasta uu goorsi horeysa shaaciyay guddoonka guddiga in doorashadooda dib loogu celinayo ayaa waxaa ka mid ahay kursiga uu horey ugu fadhiyay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Professor Jawaari iyo midka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir arrintan ayaa bannaanka u soo saaraysa khilaafka xoogaystay ee guddiga fiid oo u kala jabay laba garab waxayna ku soo aadaysaa xilli uu dhowaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble degniin kama dambeys ahay siiyey 5 xubnood oo ka tirsan guddigaasi dhinaca kale xukuumadda Soomaaliya oo 11,700,000 oo dollar gaarsiisay Soomaaliland ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay lacag gaarsiisay walaalahood Soomaaliland lacagtan ayuu sheegay in shalay la gaarsiiyay guddiga gurmadka suuqa waaheen si wax loogu qabto dib u dhiska suuqa oo dad badani ay ku hanti beeleen
lacagtaani oo ku jirta qarashaadka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxa u fasaxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib musiibadii ka dhacday suuqa Waaheen mid ka mid ah agaasimayaasha bangiga dhexe ee lagu magacaabo Xundubey Ahmed Bashir ayaa Facebook-ga ku shaaciyay in lacagta lagu daray 1 milyan dheeraad ah oo dawladda federaalka ay ugu deeqday gurmadka suuqa fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah iska hor imaad u dhaxeeya ciidanka NISA iyo AMISOM oo xalana ka jira ciidamada amaanka oo qabtay baabuur siday qaraxyo waaweyn saraakiisha midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya in ay isku dhaceen hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA taasoo ku saabsan mas'uuliyadda amniga xarunta xalane ee magaalada Muqdisho sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila xog ogaal ahay Khilaafka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii hay'adda NISA ay diiday in la kala qaado laba kontrol oo ku yaala gudaha xerada xalane kadib markii AMIS ay dalbatay AMISOM ayaa qabta walaac xagga amniga ah iyadoo ay jirto shaki laga qabo ciidanka NISA oo la isku aamini kari waayay xerada xalane ayaa ah xarun weyn oo qaramada midoobay leedahay oo ay degan yihiin hay'ada caalami ah iyo xafiisyada diblomaasiyadeed oo reer galbeed ahi oo ay ku jirto safaaradda Mareykanka iyo Ingiriiska xarunta ayaa ku dhagan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho maalmo ka hor dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa dilay 3 qof oo kala ahaa laba askari oo ilaalo u ahaa iyo nin booliis ah kadib weerar hubaysan oo ka dhacay afafka hore ee xerada xalane Abdicasiis Abu Mus'ab oo ah afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasi si kastaba ha ahaatee ciidamadii amniga sugayay ee ku sugnaa afafka hore ee fila Soomaaliya iyo xerada xalane iyo ciidamada NISA ayaa iminka aad u kala shakiyay isla markaasina waxa ay doonayaan in la kala sooco NISA ayaa gabi ahaanba lagu eedeeyay in ay gacansaar xoogan la leedahay ururka Al-Shabaab isla markaasina wax kasta ay u fududeyso Madaxweyne cusub haduu yimaado waxaa hor yaalla shaqo aad u culus isla markaasina ciidamada NISA waa in gabi ahaanba la eriyo amaba la geeyo militariga isla markaasina la aasaaso NISA cusub oo nadiif ah si halkaasi looga saaro isku milanka ku dhex jiro Al-Shabaab iyo ayaga dhinaca kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa galmudug ayaa howlgallo ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud waxa ay ku soo qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo raggii la socday gaariga la qabtay oo noociisa yahay Bro Box ayaa sidoo kale siday jaakadaha qaraxyada iyo miinooyinka wuxuuna ku sii jeeday dhanka iyo magaalada Guraceel sida ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada ee hoggaaminaya howlgalkaasi sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in la qabtay laba nin oo la socotay gaarigaasi kuwaasi oo loo gudbiyay saldhigga booliiska Guraceel waxay saraakiishu intaasi ku dareen in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa in qaraxaasi ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ahi isla markaasina ay ka hortageen kadib xog ay heleen sida ay hadalka u dhigeen qaraxyada waxay isugu jiraan kuwa baabuurta lagu dhejiyo iyo jaakadaha ka samaysan qaraxyada ee naftooda haligayaasha ay adeegsadaan ciidamada oo ka feejigan dhagaraha iyo shirqoolada ay maleegayaan nimankaani cadowga ahi baa waxay gacanta ku dhigeen gaarigan iyo raggii watay ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dhanka kale ma jirta ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen dawladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyey ciidamada huwanta ee ku sugan deegaanada galmudug ayaa xoojiyey howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda maamulkaasi si kastaba dhowaan ayay ahayd markii ciidamada danab oo howlgallo ka sameeyeen koonfurta gobolka mudug ay gacanta ku soo dhigeen gaari kan la mid ahi oo qaraxyo aad u waaweyn siday dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka